wararka naga soo gaaraya magaalada Berbera waxay sheegayaan in qaar kamida shaqaalaha waaxda farsamada ee dekedda Berbera ay mudaharaad xoogan ka dhigeen goobtaasi kadib markii baa la yiri ay shirkadda gacanta ku haysa dekeddaasi ay shaqaalahani ku wargelisay in mushaaraadkooga iyo waliba lacag dheeraad ah oo ay qaadanayeen ay qayb kamida ka jarayso. Shaqaalahani oo arrimahaasi ka cabanaya waxa hadaladoodii kamid ahaa: shaqaalaha ka badbaa la yidhi waanu idinka maalanay qayb kamidana waxa la yidhi kaash walbaa tidino xaqba naguma lihdin iyadoo intaasi jirto ayaa inamada la yidhi saaka gaadiidka waday waanu idinka maalanay xagganaanu wax ka keensanaynaa waxaa la yidhi nimanka meesha qabsadayde dowladda ka kiraysay meesha annaga looma imanin malabay hadlin maareeya iyagii wadi xasku ku jira waxa weeye dagaal baanu ka taaganay dagaal ummadda waxaan u sheegaynaa in xaqdarro lagula wareegay dekeddii madaaradii waxaanu yeelayna maaha waanaanu ka dagaalamaynaa waanaanu ka xajiqaadnaa nina dhanka kale arrintani waxaa si weyn u cambaareeyey Cali Axmed Kooshin oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani una qaabilsan gobolka Saaxil waxaan u sheegay inaan arrintani la aqbali karin isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi waxaa dhacday shaqaalihii dekedda Berbera oo 800 ahaa 400 meelaha waxaa loo saaray dabadda inaan waxba loo hayn oo shaqo tagi doonin xaqna aanay ku lahayn xuquuqna aanay ku lahayn saakara waxaa la kulantay in laydaa sidaan doonayno haddayda ay helaynin hindi iyo masaari baan ku heysanaa dekeddan waana laga iibiya ka dareera waxaasi waa qorshe xumaanta xukuumadda aan la mahadin maanta talada kadib guddoomiyaha gobolkaasi Jaamac Yuusuf Axmed oo warbaahinta isna kula hadlay xafiiskiisa ayaa faahfaahin ka bixiyey mudaharaadka dekeddaasi ka dhacay iyo weliba sida uu u arko qayb ka mid ah dekedda shaqaalaha dekedda iyo qoladii BPO ayaa luqad ahaan isku fahmi weyday laakiin sayma ka insha allah oon soo gabagabeynay xuduudiyay soo saareen arrintii aan ka war hadalnay wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha maxamed muuse diiriye oo isna dhinaciisa telefishinka star wax ka weydiiyey mudaharaadkaasi iyo weliba inta uu ka og yahay waxa uu yidhi weyno wax mudaharaad oo la sheegi karaa kama jiraan inama oo yar shaqo joojin sameeyey baa jira hawshiina waa lagu jiraa kulley cuddii ka dambeysayna waxaan maanaya in dadka qaar lahayo hawsha oo gacanta lagu hayo laba saddex qof maaha mudaharaad la sheegi kara laakiin waa ashkhaas shaqo joojin samaysan weeye maxamed muuse diiriye in somaliland inta badan marka xaalada meel ka dhacaan ee dhinaca ammaanka la xiriira tusaale ahaan iminka ta u dambaysa oo kale haddaynu ogno Berbera dadkii qaar badan xaaladaha ka socda ee sadhigale ee dekedile qaar baa diidan waxaan leeyahay xukuumaddu inta badan lama hadasha dadkii marka ama isku dhac imaad ama arrimo imaad ayay hadashaa maxaa idii ka diidan inaad marka hore dadka la hadashaan oo aad qancisaan oo sidaad wax u wadaan u sheegtaan oo haddii wanaag wixiye u sheegtaan maxaa taa idii ka hortaagan inaad waan u sheegnay haragay dadkeenna meel xunka ursanaya wasiiradii hawsha gacanta ku hayay way hadleen in badan baa hadleen doodaa laga qabtay lama yareysan oo dowladdu ma yareysan hawsha iyada miisaanka ay leedahay laxaadka ay leedahay waxtarka dalka u leedahay way ka hadleen laakiin nin wax kale u muuqdaanba ayaana tahay u muuqan oo dhagaha ka furaysanaya waxaan leeyahay farmaajo iyo arrinta halku iska taagay waad ogtihi ninka taasoo kale ku dhawaaqee muxuu hadiida in dalkan horumar loo sameeyo oo maalgelin loo sameeyo
waa nin la safa ayaanan u aqoonsanahay degmooyinka magaalada Hargeysa qaarkood habeenkii waxaa ku soo badanaya dhalinyaro dhinaca ammaanka khatar ku ah wasiirka dawladda ayaa weydiiyay balaarintaasi iyo waxa ay wax uga qaban waayeen dalinta waxaan u diri lahaa dalka waa u daayartihiin kuwii dalkan loo dhisayaa tihiin muxuu ahaa kulli energy baa idin ku jira waxaan leeyahay energy ga iyo khasaare inoo keenin energy ga idin ku jira iyo khasaare inoo keenin iska daaya oo ciyaaraha ciyaara saaxiibtinimo waa la dheeri jiray anaguba laakiin dictatorial la soo soo baxo ee la isma dil jirayado la iskaranaayo marka ayaanay meel walba idin la gelin waxa energy ga idin ku jira ayaan idin la gelin hadii kale talaabo la idinka qaaday waxaan uga digayaa on leeyahay cidii lagu arko qaswada ah doonaya inuu nabadgelyada dadka muwaadiniinta inuu khalkhal geliyo noocu doonaba ahaada ku yar ha ahaada ku weyn ha ahaade adeer gacan bira lagu qabanayaa haa dalkan uma baahna muxuu hadan qaabo waa dal soo koraya waa dal imika aynu doonayno inaynu maalgelintii shisheeye timaado oo aynu dalka maalgelinno inuu u sameyno dadka shaqo dadka isku dayaya inay muxuu ka faa'iideystaan taa oo dhaawac u geystay siilahadaan ama dhibaato u geystay siilahadaan yaa waxaanu leenahay gacan biraan ku qabanaynaa haa faraha kalab laaban mayno cid alla ciddii isku dayaysa inay nabadgelyada dalka haa sawir kale ka bixiso talaabar ku qaadin haddii la yidhaahdo Tri Koosaar Maxamuud Telefishanka Caalamiga Star Hargeysa.